ciidamadii shalay ee loo qaaday magaalada Beledweyne. ciidamadaas dawladdu waxay ku sheegtay madaxweyne ku xigeenkuna ku celiyay inay halkaas u tageen inay shabaab la diriraan. arintaas runtii dadka waxgaradka iyo dadka wax fahamsan waa ogsoon yihiin. anigoonan rabin inaan aad ugu dheeraado, shabaab haddii lala dagaalamayo, shabaab shalay bakaara u xirnaa. iyadoo bakaara shalay shabaab u xiran yahay, ayaa shabaab Beledweyne laga raadiyay, aqligaa diiday. waxaa kaloo aan rabaa dadka inaan wax yar ugu iftiimiyo. siyaasadda amniga oo farmaajo, horta siday ahayd dadku inay fahmaan waay. farmaajo markuu xukunka yimid, wuxuu go'aansaday xukunkayga yaa tareedku ah oo halis ugu ah. shabaabaa igu ah ma dhihin, wuxuu yidhi waxaa igu ah maamul goboleed. maamul goboleed inuu la dagaalamo, waddankana u qaybiyo meel uu asagu haysto iyo meel shabaab haysto. siyaasadda farmaajo horta saas ay ahayd. haddii shabaab lala dagaalamayo, 5 sano lasoo dhaafaa shabaab lala diriri lahaa. farmaajo wuxuu ka door bidaayay maamul goboleedyo inay jiraan inuu shabaab waddanka haysto, saasuu ka door bidaayay. farmaajo wuxuu heshiis la galay oo mataqaanaa siyaasadiisa ku habeeyey inay asaga iyo shabaab wada noolaadaan. waa lasoo dhaafay, waxa la gaaray shabaab cadowgiisiina inuu farmaajo la diriro oo ahlusunna la diriro oo jubbaland la diriro oo cid walbo omisom la diriro, cid kastoo ka soo horjeeda shabaab inuu farmaajo la diriro iyo ahayd siyaasadiisa. shabaabkuna kama abaal dhicine, ayaguna wixii farmaajo ka soo horjeeda inay dilaan, saasaa horta siyaasadda farmaajo ahayd. 5 sano kadiba shabaab Beledweyne laga raadina, caqligaas ciddii loo sheegaa loo sheega. waxa ceebta kaloo kasii daran waxa waaye, oo taas kasii daran oo fitna ka soo socotaa, madaxweynihii waddanka farmaajo asigoo ah nin la yidhaah Biixi oy qaraabo yihiin wixii sarkaal Soomaali jiray isagoo u dhiibay Beledweyne feelkeeda isagoo u dhiibay. Biixina gorgor wiilow adeer yahow intuu xoogaa ciidan isagu duwo u dhiibay. ciidan heykalkii ciidanka bannaanka ka ah oo command structure-kiisa ama habka isxukunkiisu taliya urur ilaa madaxweynaha niman jifa ay yihiin, yaa horta Beledweyne shalay ku duulay. ceebta kaloo taagan waa taas. doorashayna quseyn, waxayna quseyn haddii ay biidankeeda, waxaan ka hadlayaa ka falcelinta. Beledweyne waxa maanta ka jiraahu waa dhiilo dagaal oo weliba qabiilaysan. dhar uniform ho qurxan iyo koofi guduudan oo la gashto iyo wejigoo la duubto iyo qori guduudan oo la qaato, ciidan laguma noqdo. ciidan waxaa lagu noqdaa sharciga ciidanka, kala dambeynta ciidanka, shuruucda ciidanka. ciidanan wasaaraddii gaashaandhigu ogeyn, oon xukuumaddii ogeyn, oo 3 nimo isku xigta, oo madaxweynihii ilaa taliya urur isku jifaa. hadday ciidan saas lagu noqonayo, Soomaaliya horta adiga idii taalla. meeshaas colaad looguma baahna. waxaan ka xumahay, oon aad ugu xumahay, madaxweynow adiga iyo ragga kula jooga ma waxaad isku qanciseen? de wixii qabiilay noqdeen adaa dowladnimadii ka baxay, ma waxaad isku qanciseen? qabiil Shilaabo ilaa Jowhar dego isku xiran 150 nin ku weerara maad isku qanciseen? beesha la yiraahdo Gurceel, dirsi qalada had ka soo barateen. Gurceel dadkaa idala jiray, senatarradaa idala jiray, xukuumaddaa idala jirtay, dadka meesha degana qaybsanaa 150 nin iyo 1500 nin, Beledweyne iyo Hiiraan waxba looga qaadi maaye, madaxweynow jidkaas ka soo noqo, jidkaas ka soo noqo.
hadii laga soo noqon waayo dawladda Turkiga oo ciidankaas tababartay dacwo rasmi ah u gudbinayna waxaan ka dalbanaynaa inay ku sameeyso dib qiimeyn siyaasadda amniga xiriirka Soomaaliya la leedahay ma waxaad wax noogu tababartaan ciidan command structure-kii banaanka ka ah oo wasaaradda gaashaandhigu ogeyn oo ra'iisul wasaarihii ogeyn oo taliyihii ogeyn inaad tababartaan miyaa dantiini gashay inay dib qiimeyn sameeyaan aan ka dalbanayna beesha caalamka waxa la yiri xalaga daayo muxuu ahaa qasida iyo spoilernimada iyo fadqalaleynta doorashada halaga daayo haddii ciidan laga qaaday beledweyne maxamed laga qaado beledweyne loo qaaday oo doorashada darteed loo qaaday qaswadanimada hartayne waxaan ka dalbanaynaa beesha caalamka qaramada midoobay gaar ahaan security council-ka waxa wakiilka ah ergiga gaarka sharciga caalamiga wuxuu ka qabo ciidan structure-kii official-ka ah ka baxay gabood falo shacabi kula kaco waa document gareynayna waana idii soo gudbineyna wixii sharciga United Nations-ku ka qabo inaad raacdina la idinka rabaa waxaan rabaa inaan la hadlo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle ra'iisul wasaaro waa lagu buuqay ciidanka ma xukuntid madaxweynaha xukuma fasir qalada waay madaxweynuhu ciidanka si sharaf uu ku xukuma madaxweynaha markii laga soo tago ciidanka howlgalkiisa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga leh ayaa iskale howlgelintooda adana xukuma anigu marka aad lahayd haligu wareejiyo amniga waa la yaabanay ra'iisul wasaaro waxa lagaaga fadhiyaa ciidanka xukunto oo ku hoos yimaada taliyayaashii inta diyaaradda ku daabulay ayagoon amarkaada qabin magaalo kale ka dejiyay nabada adigaa lagaaga fadhiyaa madaxweyne Cali Guudlaw madaxweynow nin odoy ahaatay nin akhlaaq lahaatay nin xeeriya tahay dhaqanka dowladnimada xeeriya meel xumaa lagu geliyay meelda lagu mareebin waad ogsoon tahay beledweyne iyo jowhar inay isku furmaan ood beledweyne tagto waxaan u marnay waa ogtahay beenkaaga sheegma talaab kastoon qaadno in villa Soomaaliya furfuraysa waad ogsoon tahay madaxweynuhu ku xigeenkaadu inuu kala shaqeynayo waa ogtahay hadda waxa laga yaabaa in farj Ilaahay furo waxaad moodayso shar oo khayr ku ahaa jira madaxweynuhu waxa meesha ka dhacay inaan raali ka ahayn ka sheeg farmaajo iyo reer hiiraan iskaga dhaxbax meeshaada lagu imaad doona Hirshabeelle adaa ka madaxweynaa cidii danu ma jirto nabadoonnimadaad iyeyn hadda ka hoos bixin ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aadi waay wax cusub maaha kaliye talisku markuu kalsooni beelo inta Soomaaliyo dha Soomaali weyn ka aamin baxo iyo jifadiisa xataa ka sii hoos iyo nafka daya Maxamed Siyaad Barre waxa la diriray SNM waxa la diriray SSDF USC la dirirtay SDM la dirirtay waxa la dirirtay SSNM koofureed SBM la dirirtay kulli Soomaaliyo dhan rejimkiisa waa la dirirtay laakiin markii ugu dambeeyay bam qabiilo intu qarxiyay ah waxaad ogeydeen ka dhacayaan 30 sano la taakuleena
محمد عبد الله فرماجو فرين بالدقال قبيلو إعلامي ورني كاسن كي قبشي دي سلاه قبطة ورفرماجو قبسو مما أوغه بيحي وحي قبشي دي سلاه قبطة ورويل كدين هو بلدوين الله دري نكي قبشي دي سلاه قبو ورويس نغان داد إيه لهان نهي دقال قبيلكو كلفاء إدي مينو ويس دلني هل ليس عشتو سومالي ويني جد دقال قبيلان قادنة ننكي لحجع الوضن كان اوغا جرتو أرنتا لبا قبيلو اللي اسكو فرسد وار نفسته هل سوفر الجليو.